barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa oon ku falanqayn doonaa guddigii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadanaa soo xulista xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi ee Somalilan oo ay ka soo horjeesteen markaa inta badan madaxda Somalilan ugu horreeya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ay ka biyadiideen qaabka soo xulistaana ay wax badan isdaba marsan yihiin. waxaa wareysi bixiyey ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed isagoo sheegay in heshiis lagu yahay guddigan lasoo xulay ra-iisul uu soo magacaabay sidaa darteedna lagu qasban yahay in lasoo magacaabo amaba ay soo magacaabaan guddiga ay ka shaqeeyaan sidii ay u soo dhisi lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee ka soo gelaya gobollada waqooyi ee maamulkaasi Soomaaliland. halkee wax marayaan, sidayse tahay in loo soo xulo xildhibaanada gobollada waqooyi ayaan rabnaa inaan faaqino qadka Skype-ka ee markaa Oslo Norway waxaa ku jira Dr. Mukhtar Caynaanshe oo markaa ah aqoonyahan Soomaaliyeed siyaasadda falanqeeya aadna xoog ogaal u ah si kale haddaan u dhigo siyaasi Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ka soo jeeda. Mukhtar, aad baan kuu soo dhaweynayaa. mahadsanid walaalkay, adiga iyo daawashayaasha telefishinka Shabeelle, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. aad baad u mahadsan tahay. waxaan rabnaa Mukhtar oo inaan gudaha u galno barnaamijka diiradda Shabeelle. ra-iisul wasaaraha marka uu soo magacaabay guddigan uu ka soo horjeestay guddoomiyaha aqalka sare, markaad fiiriso qoraalka uu soo saaray Cabdi Xaashi iyo guddiga, xaggee wax iska qabalna ayihiin? maxay tahay wax la isku diidan yahay Mukhtaro? walaal dhibta, horta marka hore waxa haboon walaalkay inaan ogaano ujeedada laga leeyahay inay xildhibaano Soomaaliland ka soo jeeda ay ku jiraan baarlamaanka Soomaaliyeed waxa weeyaan in la ilaaliyo lana xoojiyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed, dibna loo soo celiyo dowladii dhexe ee dalka. si ay taasi u suurowdo waxa weeyaan in gobollada dalka oo dhan ay ka soo galaan xildhibaano lasoo doortay ama sida nasiib darra ay waddankeenu hadda u shaqeeya xildhibaano la magacaabay. laakiinse xildhibaanada hadda la leeyahay waa la magacaabayaa ama guddida uu soo dhisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aniga ilama aha inay tahay mid sharci ku dhisan, mid siyaasad ku dhisan, mid aqoon ku dhisan, mid taariikh ku dhisan, iyo mid dastuur ku dhisan, midna ma aha. hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Khadir Guuleedna ma aha mid saxa, mid xaqiiqda u dhow ma aha, mid dastuuriyana ma aha, waayo waxa weeyaan dadkii la leeyahay waa way matelayaan xildhibaanada lasoo xuli doona ama guddida xildhibaanada soo xulaysa, midna lagalama tashan, tale lama weydiin, wax lagama weydiin, siday wax u jiraan lama weydiin, lamana odhan maxaa doonaysaan. haddaad xasuusato kii markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka xukumayey, maadaama uu Xasan Sheekh markaa ahaa musharax madaxweyne, ra-iisul wasaare xilligaa joogay Cabdirashiid Cumar Sharmaarkana oo Cali Sharmaarkana uu ahaa xilliin musharax, waxaa go'aan lagu gaaray markaa in guddoomiyihii baarlamaanka mudane Maxamed Cismaan Jawaari loo xil saaro inuu wax ka qabto in soo xulidda guddida yacni doorashooyinka heer qaran ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ama Soomaaliland, isagoo la tashanayo madaxda iyo siyaasiyiinta culculus ee markaa Muqdisho jooga. taasi ma dhicin hadda. Cabdi Xaashi warqadu qoray waxaan filayaa inay tahay sax, waxaan filayaa dadaalka uu Cabdi Xaashi wadaa inuu yahay mid saxa. markaa arrinta waxaan odhan lahaa in laga fiirsado ayay mudan tahay. ta kale waxaad moodaa maadaama dee sidaan markii horeba soo sheegay ay ujeedada xildhibaano looga keenayo Soomaaliland ay tahay in qarannimadii Soomaaliyeed la ilaaliyo, dowladdii dhexe eena lasoo celiyo, hadda waxaad moodaa in xildhibaanada Soomaaliland magaceeda ku fadhiya aanay Soomaalilandna waxba u tarayn, Soomaaliya inteedii kalena ay dhib ku hayaan oo runtii Mukhtar, waxaan rabaa Doctor Mukhtarow, waxa laysku haysto Cabdi Xaashi iyo markaa xildhibaanada gobollada waqooyi ay diidan yihiin, ma talagelin la-aan baa jirta oo ra-iisul wasaaraha talagelin ayuu ka bixin waayey, mise arrinta dhinac kale ayaa laga fiirinayaa? talagelin keliya miyaa laysku haystaa? maya, waxa laysku haysta waxa ugu muhiimsan waa siyaasad ahaan waxa weeyaan guddidan lasoo xulay ay leedahay dowladda federaalku waanu soo xulay ama farmaajiyo iyo mahdi ma tahay mid ku dhisan sharci iyo dastuur iyo dhaqan iyo siyaasad iyo dowladnimo? su-aashu waa taa. jawaabteeduna sidaan markii horeba yidhi waxa weeye maya, guddidana waa guddi la malmaluuqay, guddi sharci ku dhisan maaha,
guddi siyaasad ku dhisan maaha, guddi dan qaran in lagu gaadho la rabo maaha, waa guddi la rabo inay soo xulaan xildhibaano jeebka lagu shubto si farmaajo uu soo noqdo mar labaad. Laakiin waayahay arrinta haddayna taasi danta ku jirin sida danta ay ku jirto, xildhibaano gobolada waqooyi ka soo gala labada aqalna loo helo waddada ahayd in la maro. Doktor Mukhtar, asan markii horeba sheegay waxay ahayd in la weydiiyo talo dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee maanta Muqdisho jooga ee gobolada waqooyi ama Soomaaliland kasoo jeeda. Dadka tale lama weydiin, sharcina laguma dhisin tan. Marka waxa weeyaan de wax la iska malmaluuqday baan anigu arkaa wax soconayana ilama aha, waxayna noqonaysaa in dib loogu noqdo. Waayahay mahadi guuleed oo rasaar ku-xigeenka ah, dadka ugu tunka weyn ama ugu magac dheer siyaasiyiinta gobolada waqooyina ka mid ah wuxuu sheegay in lagu isku waafaqsan yahay talagelinna ay jirtay Cabdi Xaashina dhowr jeer ay ka wada hadleen siyaasadina dhinaca kale loo rogay. Arrintaasoo inoo muuqanaysa Doktor Mukhtaro? Walaalkay waxa weyaan horta dee in moogtahay wixii uu qofku iska rabitaanka shaqsi ku xidhan, waxna waa wax dastuur iyo siyaasad iyo dhaqan iyo dowladnimo ku xidhan. Marka waxa weeyaan dee dowladdu waxay u qaybsan tahay saddex hay-adood: hay-adda moogtahay baarlamaankii, maxkamaddii, iyo hay-adda fulinta oo farmaajka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka waxa weeyaan hay-adda saddexaad ee qof Soomaaliland kasoo jeeda maamula waa aqalka sare oo baarlamaankii ka mid ah. Cabdi Xaashina waxa weeyaan protocol ahaan qofka siyaasad ahaan meel kursiga ugu sarreeya fadhiya marka ay noqoto yani protocolka ama sida dowladnimada Soomaaliya maanta ay u dhisan tahay ama dowladda federaalku. Marka in Mahdi, ninkan Mahdi la yidhaah ra-iisul wasaare ku-xigeenka farmaaja magacowday, nin la doortay maaha, waa nin maalintii la doonana kursiga laga riixi karo. Sidaa darteed ma odhan karo waxaan matalaa gobolada waqooyi isagoo Mukhtaro. Mahdi ra-iisul ku-xigeenka magacaabid ra-iisul-wasaare ayuu beesha ku joogaa ee farmaajo ma magacaabin, sidaas oo ma dhigna? Maya maya maya, waxa farmaaja magacaabay moogtay dee cid waqooyi joogta ama Soomaaliland joogto Mahdi soo magacowday ma jirto. Si sharciyan wasaaraha iskale inuu soo magacaabo ra-iisul ku-xigeenkii golihiisa wasiirada miyaanan ahay? Way tahay, laakiin waxa weeyaan meeshii horta waxa jira dee dowladnimada dowladda federaalku maanta se u dhisantay inaan raacno weeyaan sida ay tahay, sida waxyaabaha presidentska la yidhaaha ama sida wax loo soo qaban jiray waa in loo soo qabtaa. Haddii wax laga bedelayna waa in heshiis siyaasadeed yimaada. Hadda maanta siday wax u dhaceen waxa weeye Mahdi iyo farmaajo ayuunbaa digdig intay yidhaahdeen wax iska malmaluuqday, ra-iisul wasaaruna arrintii unbuu saxeexay, taasina wax soconaysa maaha. Waad arkaysaa qaylada Muqdisho iyo meel kasta maanta ka socota, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka socota, Soomaaliland ka socota. Guddidan la magacaabay maaha mid dastuur iyo dhaqan iyo sharci mid ku dhisan, haba yaraatee siyaasad ahaanna waxaan aaminsanahay inay waddanka un qalalaase u horseedi doonto iyo deganaansho la-aan. Doktor Mukhtar, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaad fiiriso xildhibaanada, Cabdi Xaashi markaa isaga keliya ma ahe aqalka sare, waxaa kula jira xildhibaano gobolada waqooyi oo marka tiradoodu aynan yarayn. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano golaha shacabka ah oo gobolada waqooyi marka kasoo gala. Shir ayay Muqdisho ku qabteen, waxay dhaliileen aragtida Cabdi Xaashi iyagoo taageeray guddiga la tashina ay ku yimaadeen. Sidaa darteed ay yidhaahdeen waan ka madax banaannahay Cabdi Xaashi hadalka uu ku hadlayo inaga gobolada waqooyi kasoo galana, waxaan diyaar u nahay guddiga wasaaraha uu magacaabay inaan la shaqeyno. Sideen isku qabadsiinaa xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo gala iyo Cabdi Xaashiyo markaa guddoonkii aqalka sare? Walaalkii waxa weeyaan deesaan markii hore soo sheegay, wax kastoo la samaynayo waa in la qabadsiiyaa ama la waafaqsiiyaa dastuurka waddanka uu leeyahay maanta. Cabdi Xaashi xaq uu leeyahay inuu ka hadlo arrinta ku saabsan gobolada waqooyi ama Soomaaliland, sababtuna waxa weeye waa nin kursi Soomaaliland ku fadhiya, waana nin aqalkii sare ee guddoomiye, waa nin senatora taariikh badanna leh runta marka la sheego dalka oo dhan iyo dibaddaba. Sidaa darteed inuu arrintan ka hadlo xaq uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo la isku diidi karo, waxyaabo badan oo anigu Cabdi Xaashi aanan ku raacsanayn marmarka way dhici kartaa. Laakiin hadda markay noqoto arrintan ku saabsan guddidan la magacaabay, ani waxaan aaminsanahay inay tahay in guddidan dib loogu noqdo, wax laga bedelo, dadka lala tashado siyaasiyiinta iyo dadka aqoonyahanada iyo odayaasha Soomaaliland kasoo jeeda ee maanta Muqdisho jooga in arrintan lagala tashado. Ta kale dee waxa weeye waxa la leeyahay, maadaama in dowladdii Soomaaliland ogoleyn maanta inay qayb ka noqoto dowladda federaalka oo ay tahay arrintan arrin dhinaca koonfurta laga wado, waxa haboon inaanu madaxweynaha iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo ninkan ay dameesha dhigteen Mahdi in arrintan ay faraha kala baxaan oo sida ay odayaasha loo daayo guddoonka aqalka sare
loo daayo odayaasha ay Soomaaliland kasoo jeeday ee Muqdisho jooga, la iskuna dayo xataa hadday suuragal tahay in doorashada xildhibaanada Soomaaliland kasoo jeeda lagu qabto malaha Garoowe, malaha Kismaayo ama Jabuuti ba hadday ka fursan weydo. Laakiin meel dadka Soomaaliland kasoo jeeda ay access u heli karaan ama ay ka qayb qaadan karaan doorashada in lagu qabto ayaa ila haboon. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajana haddii uu rabay inuu sida ujeedadu tahay xildhibaanada meesha loo soo gelinayo uu rabay in waddankii dib la isugu soo celiyo, in Soomaalinimadii la ilaaliyo, in qaranimada Soomaaliyeed la ilaaliyo, in la isku dayo in dowlad adag oo Soomaaliyeed oo dhexe la abuuro, waxa haboon inuu dadka soo dhaweeyo jujuubkan iyo gacan maroojiskan uu ka daayay. Iyo waxaan rabaa un 7 xildhibaan oo ay doorto oo aan gobolada kasoo xulo, taas wax soconaya ilama aha. Waaye Doctor Mukhtar, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa haddii Cabdixaashi arrinta hadda uu ku dhegay guddigiina lasoo saaray ee soo xulistii xildhibaanada labada aqalna waqtigii gabagaba weeye, Doctor, markaad fiiriso waqtiga doorashada dalka uu galayo aad buu gabaabsi u yahay, miyaynan habooneyn in guddoomiye Cabdi Xaashi tanaasul uu sameeyo guddiga la magacaabay markii aad dhan u eegto waa dad Soomaaliland gobolada kasoo jeeda, isaga uu la kulmo uu la shiro qadiyada ay ku matalaan gobolada waqooyi ee xildhibaanada kasoo xulaan oo Muqdisho lagu soo dooran karana wada shaqeyn sidaa loo qabto, miyaynan habooneyn si waqtiga haray looga faa'iidaysto, Mukhtar? walaalkay cali horta waa inaad ogaataa arrintu de cabdi xaashi maaha, arrintu waxa weeyaan guddidan doorashooyinka ee la abuuray ma tahay mid sharci iyo dastuur ku dhisan. su-aashu waa taa, ujeedadu waxa weeyaan in la helo guddi raali laga yahay oo dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliland kasoo jeeda, dadka Muqdisho jooga ama Koonfur jooga ama Waqooyiba jooga Soomaaliland ha noqotay, ay raali ka noqon karaan intooda badani. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan in dadka majoritigoodu ay tallaabada la qaadaya ay raali ka yihiin ama ay taageersan yihiin. Marka waxa weeyaan arrintan madaxweyne Farmaajo malmaluuqayda wax soconaya maahan, waxay ila tahay in dib loogu noqdo arrintan, waxay ila tahay in arrintan laga wada tashado, waxay ila tahay in la ballaadhiyo wada tashiga, in la dhegaystana Cabdi Xaashi iyo ragga meesha jooga ay talada ay soo jeedinayaan. Ta kale waxaad sheegtay in waqtigii gaaban yahay in guddi la magacaabo, walaalkay waqti dheer uma baahna haddii daacadnimo Soomaalinimo waddananimo iyo dastuur lagu soconayo in guddi la magacaabo saacada gudahood baa lagu heshiin karaa, la samayn karaa ama maalin ama laba. Marka anigu waxaan umaleynayaa in arrintan dib loogu noqdo inay tahay mid lagama maarmaana Doctor Mukhtar, waa maansantahay. Balbaluuqo maanta la sameeyana ma soconayaan haddaan laga heshiin walaalkay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku cusub yahay, dhowaan ayaa la magacaabay xukuumaddii hore markii kalsoonida lagala noqday, isagaana sharci u leh inuu soo magacaabo guddigan doorashada sida hadda lagu wada heshiiyey wuu soo magacaabay. Danta khaaska ah ee ra-iisul wasaare Rooble uu ka yeelan karo inuu guddigan si isdaba marsan oo raalli aan laga ahayn uu ku soo dhiso maxay tahay sida hadda ku muuqanaysa? wallaahi niyo anigu runtii dee ra-iisul wasaare cusub aqoon badan uma lihi, nin siyaasadda ku cusubna weeyaan saadadba sheegtay. Anigu malayn maayo inuu runtii awood badan oo siyaasadeed ba ra-iisul wasaaruhu ku leeyahay arrintan magacaabida. Anigu waxaan aaminsanahay arrintan in xafiiska madaxweynaha laga soo malmaluuqay oo ay tahay arrin farmaajo uu wato ujeedadeedulaakiin Doctore, wax caddayn hadda ma hayna soo maaha in xafiiska madaxweynaha arrintaascaddaynta aan u baahanaynahayn inuu maaragtay mahdi meesha ka hadlaya. Maxay tahay walaalkay? Mahdi waa siyaasi kasoo jeeda gobolada waqooyi, xaq wuxuu u leeyahay sida ay wax u socdaan haddii uu ku qanacsan yahay inuu ka hadla, miyaynan ahayn? maya dee ra-iisul wasaare ku-xigeen dabcan dastuurkaasiinaya meeshiina uu fadhiyaa waanu yahay, taa muran kama taagna. Laakiin waxa muranku ka taagan yahay waxa weeye oon mar walba ku celcelinayaa, guddidan la magacaabay la leeyahay doorashooyinka xildhibaanada Soomaaliland bay maamulaysaa ma tahay mid sharci ku dhisan, ma tahay mid dastuur ku dhisan, ma tahay mid siyaasad ahaan la aqbali karayo, ma tahay mid dadka Soomaaliland kasoo jeediya odayadeedii xildhibaanada intooda badan ay raalli ka yihiin? anigu waxaan filayaa jawaabta su-aalahaas oo dhamm inay tahay maya. anigu waxaan aaminsanahay in xildhibaanadan guddidan xildhibaanada soo xulaysa dib loogu noqdo, lasoo dhiso guddi laga wada raalli noqon karo ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid cid kasta ahaatee ee danaynaysa arrimaha Soomaaliland iyo midnimada Soomaaliya wax laga weydiiya ayay ila tahay. waxa sidaan markii horeba tibaaxay waxa weeyaan markii dowladdii Xasan Sheekh guddoomiye ama golaha shacabka mudane Maxamed Cismaan Jawaare ayaa arrintan maamulayay, waxay ila tahay in maanta oo isagoo la tashanaya dee maarata dadkii siyaasiyiinta, aqoonyahanadii, odayadii, xildhibaanadii markaa joogay, raggu la tashanaya waxaa ka mid ah Jaamac Axmed Jaamac, waxaa ka mid ah General maxaa la yidhi Jaamac Maxamed Qaalib, rag caynkaasoo fara badan ayaa jooga magaaladii Maxamuud Jirdaa meeshii jooga. Markaa raggaasoo dhan in lala tashado
tala la weydiiyo, in xildhibaanada jooga tala la weydiiyo, sanadka tala la weydiiyo, la yidhaahdo waa sida inuu guddi laga wada raali yahay aan u soo abuuri karnaa in laga shaqeeyo, ayay ila tahay Dr. walaalkay. Mukhtar Caynaanshe, waxaan rabaa adigoo aad u mahadsan, miyaynan habboonayn in fikirka xildhibaanada golaha shacabka haddii ay noqon lahayd iyo aqalka sare xildhibaanada ku matala gobollada waqooyi iyagu in ay mideeyaan hal cod yeeshaan oo hal saf ay ka soo jeestaan haddii guddigan sharci loo maray iyo haddii si sharci daraa loo maray inay kala caddeeyaan innagu haddii aan nahay siyaasiyiinta labada aqal ku matala gobollada waqooyi raalliyaan ka nahay iyo kama nihin waddo la gartay ahayd laakiin haddii qaybo ka mid ay hadleen qayb kalena ay difaacday sidee xalku noqonaya Doctor Mukhtar? Horta walaalkay inta nasiib darro waad ogtay Soomaaliya meel kastoo la joogo siyaasaddu waa la kala qaybsan yahay waa la isdiidan yahay dhulkan aan joogaba dowlad afar xisbi ka kooban ayaa xukunta marka in laysku maandhaafo arrimaha qaarkood wax lala yaabo maaha dimuqraadiyadda sida la leeyahay waa massive business ama waa wax laysku diidiido marka aniga dhib weyn iguma haysto in maaragtay fikirro kala duwan laga yeesho arrinta ku saabsan Soomaaliland ama siyaasadda Soomaaliya guud ahaan laakiin arrinta aan mar walba ku celcelinaya waxay tahay walaalkay Cali doorashadan guddi abuurkan guddida doorashooyinka ee laleeyahay Soomaaliland ha maamusho ma tahay mid sharci iyo dastuur ku dhisan sidaan dhowr goor ku celceliyay waxa weeyaan maya mid raalli laga yahayna maaha marka waxa weyaan hadda maxaynu yeelaa anigu waxaan odhan lahaa guddidan ha lagu noqdo ra-iisul wasaaruhu dibaha ugu noqdo ha la tashado madaxweynaha cabdi xaashi ha loo yeedho ha la yidhaahdo aan abuurno guddi dadkoo dhammi ay raalli ka wada noqon karaan intooda badani at least markaa guddidan marka la abuuro ayaa laga fikiri doonaa in markaa xildhibaanadii lasoo xulo laakiin haddii uu nin kastoo markaa xukunka hayaaba uu isagoo guddidu doono iska abuurto dee socon maysa ta kale madaxweyne farmaajo isagu waa madax musharax madaxweyne oo reer wuxuu rabaa inuu tartamo xaqna uu leeyahay marka waxa weeyaan de waxa loo baahan yahay political neutrality inuu meeshii ka dhaco sidii uu xasan sheekh sameeyey waa yahay dhexdhexaadnimo ay ka dhacdo waa maasan tahay gabagabadii aan jooga gabagabadii aan jooga Doctor Mukhtar haddii sida hadda ay wax ku socdaan ay waxba aan laga bedelin dowladda gaar ahaan xukuumadda ay ku adkaysata guddiga ay soo dhistay inay waqti ku bixisay shaqayntoodii iyo shaqadoodiina ay dhowaan bilaaban doonto sida nagu maqaalaa guddiga doorashada ee xildhibaanada gobollada waqooyi iyo dhammaan gobollada kale in dhowaan la xareyn doono maadaama waqtiga gabagaba uu yahay eeda iyo fikirka gooniga ah ee cabdi xaashi ragga uu hogaaminayo gobollada waqooyina dhanka ay taagnaadaan xalka muxuu noqonayaa haddii labada dhinac xal aan la helin oo dhinac labada dhinac la kala istaaga gabagabadii Doctor Mukhtar? Dee su-aasha waxa weeyaan waa in xal la raadiyaa saaad sheegtay walaalkay xalkiina wuxuu ku imanayaa in arrintan dib looga noqdo la wada tashado guddida la ballaadhiyo dadkan jeebka lagala soo baxay ee aan Soomaaliland matalin ee aan ciday matalaan jirin ee magacyadoodun meesha lagu qortay dadkan in meesha laga baabiiyo dad macquuloo la garanayo dad awood siyaasadeed leh dad soomaalinimada danaynaya dad dhaqanka iyo siyaasadda iyo dastuurka soomaaliyeed ilaalinaya sharafna bulshada dhexdeeda kulayn meeshii la keenay weeyaan laakiin haddii nin layska magacaabun uu qof jeebka kala soo baxo dee walaalkay waxaas wax soconaya maaha xildhibaanada dadkaasi soo xulaana xildhibaana Soomaaliland mataliya maaha Soomaaliland wuxuu taraya ma noqonayaan Soomaaliya inteedii kalena wuxuu taraya maaha sidaan markii horeba sheegay xildhibaanada la leeyahay Soomaaliland bay ka soo jeedaan Soomaaliland waxba uma taraan Soomaali weyna dhibaatay ku hayaan marka in arrintan dib looga fiirsado ayaa wanaagsan. Mukhtar Caynaanshe, siyaasi Soomaaliyeed oo wax badan falanqeeya, siyaasi ka soo jeeda gobollada waqooyi, wax badanna og, siyaasadana aad u dhiraandhiriya, kana warqaba xaaladda siyaasadeed ee dalka oo isla Norway ayuu ku sugnaa soo xulista guddiga magacaabida labada gole ee aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ee xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi ee uu soo xulay wasaaraha cabdi xaashi rag uu hogaaminayay ka soo horjeesteen ayuu ila falanqeynayay Doctor. Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay, habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Doctor Mukhtar Caynaanshe oo Norway markaa nagala soo biiray oo qadka Skype-ka ku jiray falanqeynta koobneed uu inala sameynayay. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan halkaas ku soo ekeeyo barnaamijka diiradda Shabeelle anigoo Cali Cumar Cabdallah barnaamijka soo saaray. Isku dabaridka barnaamijka waxaa igala qayb ahaa Maxamed Cabdi Carab.